maayarka gobolka Buuhoodle Marwo Khadiija Axmed Aadan ayaa qabatay xaflad xariga lagaga jirayay xafiiska golaha deegaanka gobolka Buuhoodle oo si ku meel gaar ah ugu shaqayn doona degmada Gurgure. xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda beeraha, isuduwaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, isuduwaha wasaaradda biyaha, xogayaha golaha deegaanka, xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, siyaasiyiin, cuqaal, odayaal, culimadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo badan. waa maalin wanaagsan. maanta xafladdu waxaa loo qabtay muddo dheer hawlaynu ku jiro ahaa tacab aynu gelinay degmada Tambal sidii maamulka kici lahaa ayaa bilowgeeda aynu maanta aynu daa furana. anigu waxaan dadkii hormoodka ahaa hawsha inta aan miyir qabaa waan isleeyahay waxba qaban kartaa loo wadaya. magaalada aynu joogno 2008 Somaliland ninkii kale horta ayuu ahaa nabadon oo lagu dili gaadhay lagu toogan gaadhay wax badan dhaceen. waan u dhabar adeego waan adkaystay oo marba meel aan ka soo galo, marba meel aan ka soo dhuunto, marba meel aan ka soo xulo waa un taas socota waa la wadayaa. maxaan uga jeedaa jacayl maaha aan iska jeclay meel uun magaranaysa dadkaan arkaa waxqabadku inuu ku xidhan yahay inay wax qabsadaan oo iyagu isku tashadaan. hadda xafiiska laga joogno beer ku fadhiyo councilka loo doortay haddaynaan la shaqay dadweynow waxaa loo shaqaynayaa waa idinka horu soconayso. fariin baan u diraya kuwa maqan waanu idiin shaqaynay, waa idiin dadaalnay, waa idin soo saaray, tacabad baanu idin gelinay. tallaabadii ugu horreysayna waxaad moodaa in sidii dadku yani tacabkoodii ahayd inuu ku farxo, inuu arko idinkuu ordaya shaqaynaya ma muuqato. waxbaas idiin sheegaya xafiiska kan iyo dadkan raba inay ka shaqeeyaan iyo idinkaba hargeysa lagama soo qorin. dadkaasaa doortay meesha halkaa fadhiya inta maqan baa doortay. fariinteeda waxaa weeye haddaad la shaqeyn weydaan annagaa codka iska lahayn, annagaa idin keennay, haddana anaga deerayna waa tegaysana wallah xabadda ka joogayso kii shaqay maayo. xasaanad ma lihidin ogaada maamulka barta waxaan rabnay aqoon badan idin kordhaan oo weliba idinka caawino. wax xasaanad leedin ma jirto maalinkaas uma xasaanad haddaad la shaqeyn weydaan waynu iska tegi. salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. aad baan u salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda u horeeya maayarku iyo dhammaan agaasimayaasha iyo golo deegaanka, odayaasha iyo dhalinyarada dhammaanteed iyo dumar iyo haweenba. runtii aad waxaan ugu faraxsannahay aan u soo dhaweynaynaa dhammaan horumarka shaqada iyo maamulada iyo in konsolka dhaqaaqo degmadan aan filayo dee in ku meel gaar ahaan degmadii Buuhoodle xafiiska loogu furay. waxaan leenahay insha Allah la soo dhaweeyo horan la shaqeeyo anuna dhammaanteed waxaan jecelahay inay hor u socdaan sababtoo ah muhiimadda ugu weyn waa maamul la'aan inaan cidina noola karaynin ama dawlad la'aan. marka inaan isku tashano oo dadkeena noo shaqeeyo inana aynu u shaqeyno oo wada shaqeyno meeshii ka muuqato ayuunbaa muhiimaddu tahay. insha Allah waxaan filayaa inay muhiimadda ugu weyn tahay inaan wada shaqeyno oo wax wada qabsano oo dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena baan u tashano. insha Allah aad iyo aadna ugu faraxsan waan soo dhaweynayna. wabillahi tawfiiq. بعد سلام وحنا تدار كسر ويننا وتاريخ هاي بيشتغل شنطة دي لو أخذ بخير تنكه الحفيز كدملة ماير كدملة بوخلة فدي من هذا الورود وما أنت سد وحضور فرمي محن كورها دملة يعني ما ملكي ولا شيء وحكرت كذي وكل يهين وعكهره ودي السلام أنا مرة واحدة بس بحبة وهلا أنا صلوا ما يركع خديشة نحن العالم مدحوي ومد أنا يقول الله يعني ثلاثي سيدي نيكي ولا يروح للمايو لكن وين التفكر تمانته يا وحقوق من كذا حجيبي وحكا عيال هدي أي تروين كهورة إلى كحمالين أنا أبو ديجان كيجو عد كيالا وحنا كدولنا وحي عملنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عادي عبد الله فرحان معي إن لقفر معنته حفيزكي مايركا دجمة Buuhoodle halka kan si meel gaar ah uga shaqeyn doono hadii la hayno koodayaal ahaan
waxay raggii horeeyay baa hadalkiidii waxba anuu ku tuban maayo waan soo dhaweynaa xafiiskaas maanta ay bishu tahay 5 bish 8 2021 in laga furay xafiiskii degmada Buuhoodle maayarka degmada Woodwood oo si ku meel gaar ugu shaqeyn doona hadii la hayno hadii uu rasmi noqdo la sugana waqtigeeda ما سامي متشرفتا شوتمي حركة شركة حفيزكا مامولكا يمايركا دقمة بوهودة محلة عقلة وحكرتكا حوينكا يقاشا يوسياسيين والسلام يا سلام كبعد يا دانتا كبح وحلة هاي وحاولنا حلبانا لغا سو دورتي جودهان قبل بوهودة وحاولنا أرني كلية ما هل دقمو وحاولنا أرني وقبل كجودهان سعودان وحاولنا قبل كا وحاولنا شعلنا إنه مشغلين هذه لها إنه meel kasta oo kamid ah waa tignaa wixii horumarna waa gaarsiinaa hadii lahaydmo xafiiskan maanta la furayna waxa weeye maadaama guriga deegaanka la rabo inay kala fadhiyo qabtaan la rabo inay isu yimaadaan shuruuc dejistaan horumarka deegaanka ay rabaan inay ka shaqeeyaan meel ay isugu yimaadaan oo macnaha bays u ah oo waxa weeye security ahaan ay joogi karaan unbaa looga furay meeshan laakiin xafiisku waa Buuhoodle guud ahaan gobolka oo dhan uu matalayaa waxaa leeyahay meel walba waan tegnaa diyaar baan nahay horumarka aan ka qayb qaadano anuu wadaan maayo shaqeeyaasha gobolka Buuhoodle oo shaqeyn baan naga dhaxaysan maayarada meel kasta ay joogtaan insha Allah waan la shaqeynaa Buuhoodlena waxaan ku soo dhaweynaa Woodwoodna waxaan ku haday tagto waa tegnaa gobolka oo dhan anagu waan ka wada shaqeynaa wallahi ma aanahay haddana waan ka shaqeynaa insha Allah hadda waan ka shaqeyn doonaa salaam alaykum kadib waxaa maanta farxad weyn oo inaan furayno aan joogno madashii lagu furayay xafiiskii golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle kaas oo si ku meel gaar ah maanta looga furayo magaalada Woodwood aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa golaha deegaanka iyo maayarka ugu horeeyo hogaaminaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waan ku bogaadinaynaa inay runtii ka duwan yihiin golihii hore iyo maayaradii hore oo maanta ay xafiis fureen barbilowgiiba si ay hawshii gobolka degmooyinka ay u shaqeyso oo horumarintii bulshada loogu adeego oo aan la noqon qof magacaaban laakiin la noqdo dad shaqeynaya oo xafiisyo furan oo bulshada adeeg ka hesho in la helo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maayarka runtii hawshaa ku dhiirriday hirgeliyey iyo golihiisa deegaanka waayo waxaan furana xafiiskii wax walbana waxa aas u ah oo in lagu soo hagaaga ah xafiis iyo meel lagu yimaado oo bilaysa maayarada ama maayarka shaqada wanaagsan iyo ka jawaabista waxaan uu wado aad baan uga mahadcelinaynaa golaha deegaankana waxaan kula dardaarmanaa inay la shaqeeyaan waayo waa garbaheedii iyadoo xildhibaan bay ahayd ka tirsan golaha oo soo baxay way doorteen shirguddoon bay u doorteen shirguddoonkii ay u doorteen waa inay kula shaqeeyaan oo mucaaradad iyo howlo kale aan loo jeedin aysan u leexan taa golaha baan leeyahay ta kale ee horumarka ah horumarku inagoo dhan buudan inoo yahay degmada iyo gobolka oo dhan buudan u yahay wixii Woodwood laga qabto iyo wixii Buuhoodle laga qabto iyo wixii degmooyinka oo dhan laga qabto waxaan aad ugu sii mahadcelinayaa maayarka degmada oo tacab badan geliyey si loo furi lahaa xafiiskani waa xafiiskii Buuhoodle si ku meel gaar ah loogu shaqeynayaa waan soo dhaweynaynaa maayarka gobolka Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan haddaan nahay haweenka gobolka Buuhoodle waayo si gaar anaga farxad bay noogu tahay ragana waxaan u sheegayaa war haweenun hoo qaabil nagu xumeynine la shaqeeya siiba golaha deegaanka ayaan leeyahay arrinka haddaan nahay degmada Woodwood si ku meel gaar ahaan ayaa loogu soo shaqeynayaa xafiiskan maanta la furayo oo markii ugu horeysay aan xafiis gobolka Buuhoodle ah waan u maleynayaa saa loo furayo marka waa horumarka dumarka rag badan waxaan u gudbayaa anigoo ah maayarka degmada Buuhoodle kuna shaqeynaysa ku meel gaar ah degmada Woodwood xukuumaduna ay u soo saaratay waan furnay maanta xafladii wata aan maxay ka soo qayb galay waxaan u sheegayaa degmada Buuhoodle dadka ku nool wasaarad kasta iyo meel kasta inaan u galno una shaqeyn doono danta deegaanka iyo dadka waayo horeyso amniga haddii aan amni la heli maayo horumar inaan ka qayb qaadano amniga meel kasta wax ka jiraan oo deegaanka Buuhoodle aan u tagi doono kana shaqeyn doono waxbarashada caafimaadka wax kasta oo dhiba oo ka jira ilaa iyo meel kasta iyo waab kasta aan u gali doono waxaan idiin sheegayaa wasaaradaha aan la kulmay saddexda wasaaradood ee nimadaas u shaqeeyaan mooyaane wasaarad kasta inay ugu tiri shaqaalaha Buuhoodle ma helo
dadka xaqa buuhooda waxaan ugu deeqnaa dad kale runtii waa nasiib daro dadkii loo dooran jiray deegaanka inay ugu tegi waayaan wasaaradaha iyo maxay tahay dhulka ay kasoo baxda shaqada anigu waxaan isku taari doonaa meel kasta oo ay shaqa idinkaga xidhan tahay waxaana baalan ii ah idinka haddii ay deegaanka geeyaan balan waxaan idinku qaadaya inaad hay-ad kasta ay iman doonto kana samaysan doonaan guryaha iyo xafiisyada furanna doonaan hay-ad kasta aan u tegayo tii diidana aan maamulka kula noqonayo